gabadeed Puntland ayaa maanta ku hanjabtay inay ka go'aysato jamhuuriyadda Soomaaliya kadib khilaaf muddo badan soo jeetamay oo kala dhaxay dawladda federaalka ee Soomaaliya midaasi oo ay dabka ku sii shiday xisada doorashada ee khilaafkaadii ka taagan ee gudaha waddanka Soomaaliya wasiirka maaliyadda ee maamulka Puntland Xasan Shire abgaloomta oo maanta ka hadlay kulan ka dhacay magaalada Garoow ee xarunta maamulkaasi ayaa waxa uu sheegay in Puntland aysan marnaba aqbalin in wax ka hooseeya dawladda Soomaaliya oo ku dhisan nidaam federaaliya Xasan abgal ayaa ku doodayay dastuurka Puntland qodobka kamid ah waxa uu qusinayo in ay ka godo Soomaaliya hadii laga qoysan nidaam dawladeed oo ku saleysan federaal kaasi oo waxna la wadaago waxna la kala leeyahay sidoo uu sheegay isoo kale wuxuu carabka ku adkayay hadii la waayo dawlad federaal ah oo dhowraysa heshiisyada soo kala dastuurka dalka in ay xaq u leeyahay inay gooni goosad sameeyaan midaasi oo ka dhigaysa in maamulka Puntland umada ka madax banaanayo dawladda federaalka ee Soomaaliya inteeda kale ugu dambeyn wasiirka ayaa waxa uu sheegay in maamulka Puntland soo dowlad gabadheer dhisan iyo dowlad dhexe oo wax wadaaga laakiin sanay doonin in hal qof uu wax xukumo taasi oo dalka u horjeedi karta burbur horle arrintan ayaa noqonaysa haday maamulka Puntland ku dhaqaaqdo furfur nidaamka federaalka waxayna ku soo beegmaysaa xil ay si weyn isku hayaan madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo soo kale kuwa maamulada Puntland Jubaland iyo soo kale masharaxiinta mucaaradka Xamse Talha telefishinka madaxa banaanka Star.